madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo khudbad ka jeedinayay golaha amniga qaramada midoobe ayaa waxa uu sheegay in ay garwaaqsan yihiin in hantida ugu qiimaha badan ee dalkeenu leeyahay ay yihiin dadkeena sidaas awgeed ay ka go'an tahay in kor loo qaado helidda iyo tayada waxbarashada iyo adeega caafimaadka gaar ahaan dumarka iyo dhalinyarada as a former educator I know how education can break the cycle of poverty. I grew up in a small rural community. Maadaama aan ahay weeri macallin hore, waxaan garanayaa sida waxbarashada ay u dabooli karto faqriga. Waxaan ku dhex barbaaray weeri bulsho yar oo reer miyiga. Markii uu aabahay dhintay kadib, hooyadeed ayaa dadaal ku bixisay sidii aan wax u baran lahaa. Hooyadeed ma awoodin weeri in ay wax qorto ama akhriso. Hase yeeshee waxay si joogto ah u hubin jirtay shaqo guriga homework iyada oo ku garan jirtay qalinka gaduudka ah aad ayay ugu mahadsan tahay weeri hooyaday dadaalkeeda waxaan rabnaa in dhammaan caruurta Soomaaliyeed ay helaan fursad waxbarasho dowladda federaalka Soomaaliya waxay hore u ballanqaaday weeri isla markaana bilowday oo la xoogan oo lagu shaqaaleysiinayo macallimiin cusub muddo xileedkiigu waxaan qaadan doonaa weeri 10,000 oo macallimiin ah oo lagu biirinayo dowladda 2,000 ka mid ah waxay noqon doonaan gabdho hore waxaa loo shaqaaleysiiyey weeri madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya 3,000 oo macallimiin ah oo xilligan tababar u socdo macallimiinta cusub waxay ka howlgeli doonaan dhammaan dalka waxaana loo qoondeyn doonaa hannaanka waxbarashada maamul goboleedyada ayuu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho